agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo horumarinta maalgashiga ayaa si rasmi ah u daafuray kulan laga hadlayay siyaasadda statistics-ka iyo qorsheynta ee hay'adaha kala duwan ee dowladda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kulankan oo ka soo qayb galay dhammaan baagaasimada waaxyada iyo madax qaybinta kala duwan ee hay'adaha dowladda qaranka u qaabilsan waaxyaha statistics-ka iyo qorsheynta ayaa waxaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisay isla markaasina ka warantay xogaha wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka ay ka soo sameysay wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda agaasimaha waaxda statistics-ka ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Marwo Muna Cabdi Axmed Tiir oo ku dheeraatay ujeedada kulanka laga leeyahay iyo waxyaaba la isugu yeedhay madashan maanta ah aynu isugu keen yeednay ujeedadeedu waxa weeyaan waxaa la diyaarinayay siyaasadii lagu horumarin lahaa qaybaha planning iyo statistics-ka gaar ahaan qaybta planning iyo statistics-ka ee wasaaradaha dawladda hay'adaha madaxa banaan iyo wasaaradda qorsheyntaba markasta oo la doonayay in istaraatiijiyad ama qorshe horumarin la sameeyo waxa ugu horeeya horta in la isqiimeeyo halka la joogo marka waxaa jira team idin yimi oo la fariistay agaasimayaasha waaxaha planning-ka iyo statistics-ka qaybaha si gaara madax qaybeedyada statistics-ka oo su-aalo ka soo weydiiyey SWOT analysis su-aalo ku saabsan halka ay marayaan meelaha ay ku xoogan yihiin meelaha ay weaknesses-ka ka leeyihiin fursadaha ay haystaan marka qiimeyntii baanu soo qaadnay waanu abla-ablaynay abla-ablayntii baa la doonayaa wixii ka soo baxay inaynu isla wadaagno dabadeetana aynu eegno resultiga noo soo baxay halkaa aynu maraynay noo soo saareen figureska miyaynu joognaa miyaynu ka sarraynaa miyaynu ka hoosaynaa waa maxay stebiska aynu u baahan nahay istaraatiijiyaddan inaynu himilooyin shanta sane soo socdo kaga horumarino heerka aynu maanta taagan nahay agaasimaha wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Cabdikariin Aadan Cadde oo halkaasi ka hadlayay isna ka warmay muhiimadda kulankan uu leeyahay soo kula dardaarmay xubnaha aqoonyahanka ee madasha fadhiyay in ay gorfeeyaan isla markaasina ay faaqidaan waxyaabaha ay u baahan yihiin hay'adaha kala duwan ee dalka la xidhiidha dhinaca statistics-ka. Runtii shirkani waa shir muhiim ah oo qaranka u yahay. Waa ku amaanana wasaaradda iyo hawl-wadeenadeedaba inay shirkan soo qaban qaabiyaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa in war la heliyaaba tala la hel waxaanu ka hadlaynaa waa statistics waa xog ururin qaranku guud ahaan xog buu ku shaqeeyaa qorshayaasha qarankuna waxay ka dhashaan xog ururin iyo xog wareysi dadka ugu madan ee maanta hawshan qaban lahaana waa intina halka fadhida idinka xogta dalka haya idinka agaasimayaashii waxyaha iyo qorsheynta iyo waxyaha statistics-ka ah xogaha la isu geeyo la ururiyo bay qorshayaasha qoranka iyo higsiga iyo hor socodka ka dhasha runtii muddo fiican ba haysataan oo aad maartay ku shaqeysataan waqti isugu heshaan isku weydiisaan xogaha inagu kala qarsoon inaga dhexdaatan waxaan rajaynayaa hawsha markaa idinku halkiina soo gaarsiisaan inaan anaguna insha allahu maamul ahaan waxaanu ka qabsan karno ka qaban doono dadkana sida ay heerkarno gudbudonto aad iyo aad buu mahad gudoomiyihii agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mustafa Cumar Faarax oo halkaas ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaana agaasimuhu istul taagay siyaasadda wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ay ka leedahay in dalku uu helo xog dhameystiran oo laga duulay isla markaasina lagu wajaho hawlqabadka maalmeed ee hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliland qorshaha shanti sanad ee national plan bala sameeyaa meelahan oo kale ka bilaabantaa maanta inaa eegtaan iyo briba ay eegtaan wixii la xogtii la soo wariyay halka ay marayso sida muun sheegtay statistics-ka iyo waxa qorshaha isla eegaan dabadeed la sameeyay akhirkana magaraysa qorshihii shan sano ee soo socda shirka waxa ka dambeyn doona wixii halka soo garataan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waan u yeeri doonaa waan la sheeg garayn doonaa wixii halkan maanta ku gaadhaan iyo qiimeynta halka ku sameysaan taasaana ka dambeyn doonta taasaan agaasimayaasha guud ugu yeeri doonaa iyo idinkuna inform garayn doontaan wixii maanta iyo shirkan ka soo kordhay ilaa berri aad baan ku mahadnaqayaa attendance-kiina wanaagsan sidaa ugu soo qayb gasheen sidaa u xiiseynaysaan in hawshan maanta qaranka u leedihiin in aad ogtihiin